ka warrama saaxiibayaal haddii aan idin idhaahdo waqtiga muuqaalkan aan idila wadaagayo waxaa jira shaqooyin fara badan oo ay dadku qaban jireen laakiin haatan shaqooyinka ay la wareegeen aaladaha AI-ga ah waxaa sidoo kale jira saaxiibayaal shaqooyin fara badan oo aynu hadda qabanno laakiin shaqooyinka aynu hadda qabanno qayb ka mid a aaladaha AI-ga ah ayaa iyaguna qabta mustaqbalka dhow sida bilaha soo socota shaqooyinkaas in badan oo ka mid a waxaa la wareegi doonaa aaladaha AI-ga ah haddaba su-aal baynu u baahanay saaxiibayaal inaynu isweydiino oo ah waa kuwee shaqooyinka ay haatan aaladaha AI-ga ahi laba wareegeen ee aan wax fursado ka bannaani jirin waa kuweese shaqooyinka aaladaha AI-ga ahi ay la wareegayaan mustaqbalka dhow sida bilaha soo socota waxaan kaloo isweydiinaynaa saaxiibayaal maxaa sababa aaladaha AI-ga ahi inay shaqooyinka qaar si fudud ula wareegaan oo aadamaha gacantooda ugala wareegaan oo wax uu qofi bartay waqti geliyey muddana dhaqaale ku sameynaya in AI ay la wareegto shaqooyinka qaarna ka dhigo kuwa ay adagtahay inuu AI-gu hore ula wareego waxaan kaloo saaxiibayaal isweydiinaynaa maxaad samayn haddii shaqo aad ku shaqayn jirtay AI-gu la wareego ama haddii shaqada maanta aad ku shaqayso mustaqbalkan dhow AI-gu la wareegi doono haddaba saaxiibayaal si mawduucaas oo dhan aynu ku fargarayno si fududna iskula fahno waxaan doonayaa marka koowaad inaan isweydiino oo su-aasha koowaad ka dhigno maxaa sababa shaqooyinka qaar in AI-gu hore ula wareego shaqooyinka qaarna aanay fududeyn inuu AI-gu hore ula wareego saaxiibayaal aaladaha AI-ga ah sida ChatGPT iyo kuwa kale waxaa jira magac kale oo la yidhaahdo oo ah large language model haddaba aaladaha AI-ga saaxiibayaal waxay leeyihiin caqli way fikiri karaan markaa waxaa kaloo saaxiibayaal aaladaha AI-ga ay leeyihiin awood ah in ay wax cusub baran karaan waxa ay barteenna ay xasuusnaan karaan oo hadhow markaa wax ay xasuusan yihiin uu noqonayo soo kale wixiina ay ka fikeri karaan haddaba si aalad AI ay shaqo qabato uu qof qaban jiray waxay u baahan tahay saaxiibayaal aaladaasi shaqada ay qabanayso in ay hesho xogta shaqadaas oo dhammaystiran shaqadu waxay tahay siday u qabanayso waxaa kaloo saaxiibayaal aalad AI-ga ay u baahan tahay shaqada ay qabanayso in ay garanayso wax kasta oo ay la kulmi doonto marka ay shaqada qabanayso ha noqdo wax loo sheegay ama ha noqdo xogta la siiyey haddii ay ka fikirto wax ay la iman karto iyadoo markaa fikir u gaara oo markaa wixii ku yimaada ay kula macaamili karto haddaba saaxiibayaal inay shaqo aalad AI-ga ay dadka bedesho taasay ku xidhanta haddaba waxaan doonaya hadda saaxiibayaal inaynu isla eegno bal shaqooyinka aaladaha AI-ga ay hadda dadka bedeleen ee ay qabtaan shaqooyinka ay qaban doonaan iyo shaqooyinka ay adagtahay inay aalad AI ay dad bedesho saaxiibayaal shaqooyinka aaladaha AI-ga ay hadda la wareegeen waqtigan muuqaalkan idin soo gudbinayo waxaa ka mid ah shaqada la yidhaahdo customer support ama customer representative oo ah kambaniyada wax gada ee weliba si gaara internetka wax ku gada cidda u qaabilsan cabashada macaamiisha iyo macaamiisha la doonaysa inay kambaniga lasoo xidhiidho cidda u qaabilsan shaqada waxaa la wareegay hadda AI si aan tusaale markaa kuu siiyo fudud oo muuqaalkan aad fahmayso bal hadda shaashada kombyuutarkayga aan ku tusiyo waxaan joogaa website la yidhaahdo hostinger markaa websitekan wuxuu kaa caawinaya haddii aad rabto website intaad samayso inaad internetka soo geliso inuu ku siiyo meeshii aad ku kaydsan lahayd websitekaaga markaa qarash buu kaa qaadaya websitekan markaa waxaa ku kaydsan websitekaanu leenahay ee koorsooyinka laga barto ee akaademiyadda Somalitech baa qoladan ku kaydsan markaa hadda waxaan ku jiraa markaa ciwaankii aynu ku lahayn haddii imika caqabad aan dareemo ama aan caawinaad u baahdo oo aan israado qoladan la xidhiidh qaybtooda caawinaadda markaan tago AI baa ila hadlaya qof ma joogo AI-gi waxaa la yidhahdaa kodi baa la yidhaha magaceedu waa kan hadda idiin soo dhaweeyo iminka in yar ka hor muuqaalka intaanan duubin waxaan ku idhi who are you yaa tahay waxaad kula xidhiidhaysaa qoraal maxay ku tiri magacayga waxaa la yidhahdaa kodi baa la yidhaha your AI assistance ayaan ah AI loogu talagalay inuu adiga ku caawiyo website-kan oo kaliya maaha haddaan halkan eego website labaad baa jiro isna la yidhaahdo bunny.net haddii aan qaybtooda caawinaadda tago oo halkan ku taalla chat AI isna la yidhaahdo falafi ayaa jooga oo haddii aan caqabadi hayso ama aan rabo inaan la xidhiidho waxa weye AI-gana ay jawaabaya hadda kan waa laba website oo aynu isticmaalay akaademiyadda Somalitech baa ina tusay waa laba company saddexaad baa jiro isna halkan la yidhaahdo oo Tutor LMS la yidhaahdo isagana AI baa kula hadlaya wuxuu iga baahan yahay inaan login gareeyo wuu isxidhay inaan email password galiya buu u baahan yahay laakiin muhiim maaha waxa weeye saddexdaaniba waxa weeye haddaan u baahdo inaan la xidhiidho waxa weeye
AI baa meeshii jooga. Saddexdan markaa aan imika idin tusiyey waa saddex adeeg oo aanu isticmaalno saddexdaba lacag ku bixino aananu isticmaalno website-ka wax laga bartay aynu leenahay si markaa ay u suuro gasho in aynu si online ah wax weeye cid wax ku bari karno markaa saaxiibayaal. Iminka waqtiga muuqaalkeeda la wadaagayo 70-80 goobaha internetka ah ee businessyada internetka ahi markuu doonayo qof macaamiil inuu la soo xidhiidho ma joogo meeshii qof AI baad la hadlaysaa. AI markaa waxaa la siiyey qofka macaamilka iman doona xog kasta oo uu u baahan yahay haddii tahay su'aalaha la xidhiidha adeegyada haddii tahay su'aalaha la xidhiidha qiimaha iyo waxaasoo dhan wax kasta way kaaga jawaabaysa. waxaa jira shaqooyin kale oo AI uu la wareegay waxaa ka mid ah software samaynta iyo coding waa shaqooyinka ugu adag ee IT-ga iyo teknolojiyadda la qabto haddana AI uu qabanaya sababta uu qabanaya waxa weeye AI waxaa la siiyey xog dhammaystiran oo ah sidii wax loo code garaynayay. waatan markaa copilot kan la yidhaahdo GitHub Copilot waxa weeye uu ku code garaynaya. website samayntii baa jirta. shaqooyinka kale khadka ka baxay waxaa ka mid ah saaxiibayaal waxaa muhiim markaa halkaan leeyahay shaqooyinka uu AI-gu la wareegay halkaa website samaynta AI-gu lama wada wareegin laakiin maanta AI baa jira kuu samaynaya application ama website weli qof inuu kuu sameeyo ayaa ka fiican baa laga yaabaa AI laakiin haddana AI-ga maanta shaqadii waa qaban karaa markaa. waxaa jira haddaba shaqooyinka tooska ula wareegay waxaa ka mid ah data entry. waxaa jira shaqooyin dadka lagu shaqaalaysan jira oo ahayd xog waraaq ku qoran dadku inay computer geliyaan ama system geliyaan. maanta shaqooyinkaas AI baa qabanaya. website-kana ka mid ah oo qaban kara. waxaa ka mid ah shaqooyinka kale la wareegay caafimaadkii. waxaa jira goobaha caafimaadka sawiro sida kan CT scanka ee goobaha qofku ka jabay oo kale ama inuu jabay qofka lagu hubiyo ama lagu eego. waxaa jira qaar la yidhaahdo CT scan. haddaba sawiradii caafimaadka ee qofka goob ka mid a jirkiisa sawirayay si loo eego goobta xaaladeeda caafimaad. sawirkii waxaa jira dhakhtar akhriya Soomaa. website-yaa jira maanta kuwa akhrinaya oo haddaan sawir u baahnay in la akhriyo aan gelinayo ii sheegay sawirka markaa goobta aan sawiray xogteeda oo dhan. waxaa jira markaa shaqooyinka kale la wareegay waxaa ka mid ah shaqooyinka la yidhaahdo telemarketing oo ah shirkadaha korontada bixiya oo kale shirkadaha biyaha bixiya oo kale waxay u baahan yihiin si bilo ah inay dadka macaamiishaha u sheegaan lacagta bisha lagu leeyahay tahay inay bixiyaan inay u sheegaan cashuuraha adiga inay dadkii xoga u diraan dadkii inay la hadlaan haddii qofkii uu u baahan yahay in la waco markaa la hubiyo adeegu isticmaalayo siduu yahay. maanta AI baa jirta macaamiishii waraaqaha u diraysa si waqti la ah oo qof looma baahna AI baa jira qofkii wacaysa la hadlaysa markuu la hadlo qofkii intii fahanto instructionka siinaysa. so shaqooyin fara badan oo noocaas waxa weeye saaxiibayaal already waa gone way tageen. waxaa jira shaqooyin halis ku jira oo iyagana maanta qayb ka mid ah oo AI-gu qabto. shaqooyinka waxaa ka mid ah saaxiibayaal graphic design-kii AI baa jira maanta aad odhanayso u sheegayso sawir noocaas ay samee design-kii ku abuuraya. design meel internet ka soo qaatay haddaad u dirto oo tahay magaca bedela isla intay magacayo waxaa ka bedelan kii dib kuu siinaya weliba ilbidhaqsiyo. waxaa jira AI saaxiibayaal aad u isticmaalayso content inuu ku abuuro oo waxa ugu badan aynu aragnay ah maanta AI baad odhan kartaa qoraal book iyo qor AI baad qoran kartaa chapter iyo qor AI baad odhan kartaa imtixaan iyo qor AI baad odhan kartaa assignment iga shaqee. AI-gii waad u sheegay laakiin shaqadii lama wada wareegin sababtoo ah maanta ma jiro AI مثلا maalin walba newska u dambeeya soo gudbin kara laakiin hadda tahay newska u dambeeya AI-ga ii soo gudbo ku soo gudbina shaqadaada qayb qabanaya qaybna AI-ga baa ku qabanaya soo shaqooyinka lama wada wareegin waase kuwa ay u badan tahay markaa dhawaan la wareego. shaqooyinka qaar ba jira saaxiib hadaba AI-gu aanu qaban karin caafimaadka ka mid ah AI-gu hore dhakhtar uma noqon karo waayo xogtii caafimaadka buugaagtii caafimaadka wixii oo dhan AI-ga waa lagu tababari karaa publicly baa internetka looga helaya laakiin xogtay adagtay inuu AI-gu hela waxa weeye dadka bukaanka xogtooda waayo AI-gu wuxuu doonayaa inuu bukaanada xogtooda helo kadib markaa marka bukaankii halkii laga hayay loo sheego dadna wixii laga helay loo sheego laabka daatadii la siiyo AI-gu markuu helo bukaan fara badan xogtooda xogtii bukaanku fahmaya marka maanta AI-gu haddii aad su'aal caafimaad weydiiso si guud buu kugu jawaabaya laakiin si specific ah kuguma sheegayo xaaladda. marka maanta dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka AI-gu wuu caawinaya laakiin shaqadooda ma bedeli karo waayo imka qofka bukaanka markuu dhakhtarka yimaado dee xogta bukaanka AI laguma tababari karo xogta bukaanka internetka lama soo gelin karo waayo xogta bukaanku waa waxyaabaha ugu xasaasisan ee ay tahay in la ilaaliyo. haddii xogtaa dibadda lasoo dhigo cisbitaalka sidaas sameeyo ee la ogaado dib loo tegi maayo xitaa dowladdu
waxa weeye tallaabo sharci ka qaadaysaa waayo bukaanka mid ka mid a privacygiisa ugu weyn waxa weeye waa in xaaladiisa caafimaad la ilaaliyo qofna ma jecla xaaladiisa caafimaad inay dibadda u baxdo ama dad kale la wadaago ama la yidhaahdo qofkaas xanuun oo haya ama wax la mid a markaa haddaba si AI uu shaqo ula wareego wuxuu u baahan yahay shaqadaa wixii uu u baahnaa oo dhan inuu heli karo maadaama shaqooyinka qaar ay adag tahay in uu AI-gu helo xogahooda ma qaban karo sidoo kale kuwaasoo kalima shaqooyinka qaar AI-gu ma qaban karo masalan maxkamadaha iyo waxyaabaha sharciga la xidhiidha AI-ga si fudud baa sharciga loo siin karaa laakiin kiisaska maxkamadaha iyo waxa la xidhiidha AI-gu wuu caawin karaa lowga iyo sharciga laakiin ma bedeli karo because of lowga kumanaan wey buu arrinkii u iman karaa waana takeenaysa markaa inaanu AI-gu noqon karin garsoore ama noqon karin kaaliye ama marka goobaha markaa maxkamadaha iyo goobaha sharciga la joogo marka AI-gu ma qaban karo shaqooyinka u baahan go-aan qaadashada ma qaban karo shaqooyinka u baahan creativity-ga iyo hal abuurka ma qaban karo shaqooyinka u baahan problem solving iyo mushkilad xalinta waana sidaa markaa shaqooyinkan u qaban kara haddaba su-aal baynu imana ah haddii AI-gu shaqadaada uu bedelo ama shaqadaadu ay noqonayso mid meel dhow mustaqbal ka baxaysa maxaad samayn keliya laba mid baad samayn kartaa tallaabada koowaad ee inaad qaado wax kale ma waxa weeye waa inaad hadda fahanto AI-ga isticmaalkiisa AI-gu sidiisaba inta ugu badan shaqooyinku bedelaa waa shaqooyinka soo laalaabta shaqooyinka u baahan go-aan qaadashada kuwa u baahan mushkilad xalinta kuwa creativity-ga u baahan kuwa mushkilad qofka uu xalinayo oo problemka imanaya ay ku xidhan tahay xalkiisu siduu noqonayo mushkiladaha shaqooyinka noocaasa ma qaban karo AI-gu waana shaqooyinka hadhow toole aadamaha u soo haraya mar kasta oo AI-gu uu shaqooyin khadka ka saaro shaqooyin baa jira cusub oo AI-gu uu soo kordhinayo haddaba si aad mustaqbalka shaqadaada u ilaalin karto waxaa ka mid ah waxaad u baahan tahay maanta adigu AI-ga isticmaalkiisa baro shaqooyin baad qabataasa shaqooyinkaaga qaybta aad qabato wixii aad soo celceliso ee aad ka maarmi karto AI-gu qaban karo AI-ga maanta u daa adiga shaqadaada waxaad focus ka saartaa qaybta la xidhiidha problem solvingka qaybta creativity-ga la xidhiidha qaybta hal abuurka la xidhiidha haddii beritole shaqada aad qabatay AI awdo waxaa laga yaabaa shaqada aad qabanaysay wax la xidhiidha oo weli isla industrigii ah inaad qaban karto adigu oo fursadu kuu banaanaato aad hesho taasna ay ku xidhan tahay waxa weeye awoodaha aadamaha tallaabada labaad ee lagaga baahan waxa weeye si haddii shaqadaada AI-gu la wareego ama haddii shaqadaada mustaqbalka dhow AI-gu la wareegi karo lagaga baahan waxa weeye waa inaad tahay qof wax baran kara waayo haddii beritole AI-gu fursadaada shaqo ama shaqadaad qaban jirtay AI beri qaban karo waxaad u baahan tahay inaad leedahay awood ah inaad wax cusub baran karto inaad shaqooyinka AI-gu aanu qaban karin ee u baahan creativity-ga hal abuurka mushkilad xalinta shaqooyinka markaa inaad qaban karto soo keliya waxa lagaga baahan yahay markaa si shaqadaada haddii AI uu qabanayo aad uga maaranto waa inaad markaa adna aad samayn karto inaad wax cusub baran karto waxaan rajeynaya saaxiibyaal muuqaalkan mawduuci aan ugu talagalay inaad kula wadaagay gadaashii muuqaalkan soo gaarnay muuqaalkan ka xigeentaan ku kulmi doono aniga idinka baxdi rajeynaya khayr wasalaamu calaykum